miyaad ogtahay haweeneyda keliya ee ka ilmaysiisay ee ka oohinsiisay malakul mowt iyo malaga ruuxda ama nafta qibtooda ee qofka ka saara? ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa malakul mowt u soo diray haweeney dadka ka mid ah si nafteeda uu u soo saaro. markii malakul mowt uu imaaday si nafteeda u bixiyo, ayuu malakul mowt wuxuu arkay haweeneydaas oo keligeed ah oo nuujinaysa ilmaheedii yarka ahaa oo meel cidlaa ku nool, cidna aysan la joogin. markuu xaaladdaa malakul mowt arkay haweeneydaasoo meel cidlaa ku nool, ilmaheedii yariiska ahaana naaska nuujinaysa, keligeedna ay tahay oo cidlo ay ku nooshahay, xaaladda noocaas ah markuu arkay malakul mowt, asagana la soo amray in nafta uu ka soo siibo haweeneydaas, naftiisa ayuu hayn kari waayey oo ilin ayaa ka soo qubatay malakul mowt, isagoo u naxaya ilmaha yarka ay nuujinayso. hase yeeshee wuxuu amran yahay inuu fuliyo wuxuu ilaahay amray tabaaraka wa tacaala, oo ah hooyadaa nafta inuu ka siibo qabto, lanna ilaahay baa yidhi laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. malaa'igtu ilaahay ma caasiyaan, waxuu ilaahay amrana ma khilaafaan fulintiisa. ilaahayga haweeneydaas abuuray, ilmaha yariiskaana abuuray, malakul mowt wuu ka yaqaanaa oo ilaahay baa ku cilmi badan arrintaas. iyadoo xaaladdu sidaa tahay, ayaa allihii raxmaanka ahaa amray in haweeneyda nafta laga bixiyo, malakul mowtna sidaas ayuu amran yahay. hase yeeshee ilmaha yarkaa iyo xaaladda haweeneydu ay ku sugan tahay iyo cidladaas ayuu intuu arkay ayaa ilana soo dhaaftay malakul mowt. waxaan leenahay ilaahay tabaaraka wa tacaala cidi kama cadaalad badna, cidina kama naxariis badna, cidna kama xikmad badna. xaalad walba iyo wakhti kasta wuu kuu jeedaa oo wuu ku arkayaa, maslaxadaadana isagaa kaa yaqaan.